بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن واناكسن أخيار تهوذا نغالا سعوتاي كسو دوادا داوضا يال وربحيني نكويغي نوراركي ودن بيه حالة دادل كيتوبيا iyo dagaalada lagu soo waramayo in ay ka soconayaan deegaanada badan oo kamida waqooyiga dalkaasi qodobada daawadayaal haddu aan leedno warkeenana si gaar ah ugu dul joogsan doonana waxa kamid noqon doona dagaalada aad u xoogan ayaa la sheegayaa inay ka socdaan xadka uu Tigray la wadaago waddanka Suudaan halkaas oo dawladda Itoobiya ay sheegtay in xoogaga Tigray ay doonayeen in ay ka furtaan marin ay wax u soo maraan amaba qaar kamid ah ay ka baxsadaan deegaanka xamarada iyadana gaallo ayaa ka soconaya faahfaahinayeen u dhamaanba arrimahaasi ka bixin doona ilaa iyo inta aynu xuk rasmi ah ka hayno dhinaca kale maamulka deegaanka Soomaalida ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 87 degmo oo kamid ah deegaanada dhulkaasi Soomaali state ay ka jirto xaalad degdeg ah iyada oo abaaro aad u daran ay ku habsadeen guud ahaan ba dhulka Soomaalida dhinaca ay Soomaaliyana daawadayaal waxaad ku maqli doontaa warkeenan hadduu la idmo wararkii u dambeeyay shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhaxaysa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya ayaa iyaduna soo saartay digniin culus iyo fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaa warkeena taariikhdu waa 4/2/2022 waana talaado ku soo dhawaada daawadayaal qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno haddii ugu horeba aynu ku bilowno waqooyiga dalka Itoobiya sidaad wararkeenii horeba kula socoteen dagaalo aad u xoogan ayaa ka soconaya dagaaladani oo u dhaxeeya militaryga Itoobiya oo xulufadiisa wata iyo sidoo kale xoogaga Tigray oo dhinaca dagaalada ayaa la sheegayaa in deegaanada badan ay ka socdaan oo waqooyiga kamid ah deegaanada Axmarada iyo waliba xadka ay wadaagaan Suudaan iyo gobolkaasi Tigray ayaa dagaalada ugu daran la sheegayaa in ay ka socdaan halka dhinaca deegaanka afarta iyadana la sheegayo in dagaalo ay ka socdaan magaalada Abala iyo xadka ay wadaagaan Canfarta iyo Tigrayga dagaaladani aadka u culus ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo sida aynu sheegnay u dhaxaysa militaryga dalka Itoobiya oo ay kaabayaan maleeshiyaadka maxalliga ah iyo ciidamada Tigrayga oo dhinaca ayay wararku sheegayaan in deegaanada dhow ah lagu kala qabsaday qaar kalena dagaalo aad u xoogan ay ka socdaan diyaaradaha dagaalka ee droneska iyo kuwa caadiga ah ayaa la sheegayaa in dagaalada ay ka qayb qaateen kadib markii si daran dagaaladu ay u cuslaadeen dawladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay in dagaalo xoogan ay TPLF kula dhexmarayaan xadka ay wadaagaan Tigrayga iyo dalka Suudaan waxay dawladdu sheegtay in Tigraygu ay doonayaan in halkaas ay marin ka helaan waa xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Tigrayga isla markaasina ay doonayaan in ay wax soo marsadaan amaba ay rabaan in ay ka baxsadaan kuwa dambiilayaasha ah ee waaweyn waa sida dawladda Itoobiya warkeeda ay ku sheegtay dagaaladan oo xoogan isla markaasina ka soconaya magaalada Humeyra iyo agagaarkeeda ayaa ah kuwa aad u culus sida dawladda sheegtay sidoo kalena warar madax banaan oo warbaahinta caalamiga ah qaar kamida ay tabinayso ayaa lagu sheegayaa in dagaaladaasi ay yihiin kuwa aad u qadhaadh dawladdu waxay sheegtay in awood badan ay Tigray soo saareen xadka dhinaca dalka Suudaan iyaga oo doonaya in halkaas marin ay ka sameystaan sidani oo kale horay ayaa dawladda federaalka Itoobiya ay u sheegtay in TPLF ay doonayso in ay aad dhinaca xadka uu Tigray kala wadaago dalkaasi Suudaan meeshan hadda lagu dirirayo ayaa ah xadka saddexagalka ah ee ay wadaagaan Itoobiya Suudaan iyo Eritrea wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dalka Eritrea ay si weyn qayb uga yihiin dagaalkaasi iyada oo awood badan la isugu geeyay xoogaga Tigrayga si halkaasi marin aysan marnaba uga helin isla markaasina ciidamo ay dawladda Itoobiya sheegtay inay ku go'doonsan yihiin gudaha dalka Suudaan kana mid ah oo loo soo tababaray Tigrayga aysan gudaha u soo gelin si kastaba dawladda Itoobiya waxa ay sheegtay in halkaasi ay xoog hadda isugu gaysa dagaaladuna ay cuslaadeen TPLFna ay doonaysay in halkaas ay ka baxsadaan qaar ka mid ah ayna ka hesho wax ay banaanka kala yimaadaan dhinaca deegaanka Axmarada iyadana dagaalo xoogan ayaa la sheegayaa in ay ka soconayaan dagaaladani oo u dhaxaya ciidamada dawladda xulufadooda wata iyo Tigrayga ayaa deegaanka lagu kala qabsaday waxaana dadka qaar ay sheegayaan in sababta Tigraygu ay uga dagaalamayaan deegaanada Canfarta iyo Axmarada ay tahay sabab la xidhiidha in ciidamada militaryga Itoobiya aan la isugu wada
wada geynin dhinaca xadka Suudaan oo ujeeddada ugu ballaaran xilligan ay TPLF ka leedahay. Sidaasi darteed dagaalada ka soconaya deegaanada Ahmarada iyo Canfarta ayaa ah kuwa mashquulinaya si dowladdu ay dagaalada ugu ballaadhaan, isla markaasina aysan awoodda ugu badan ee ciidamada iyo diyaaradaha dagaalka aysan isugu geynin dhinaca ay xuduudka kala wadaagaan dalka Suudaan. Balse taa beddelkeeda, dowladda Eritrea oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro TPLF ayaa ciidamadeeda oo badan ay ku sugan yihiin xadkaasi. Weliba magaalada Humeiro, hadda la sheegayo in hareeraheeda dagaaladu ay ka socdaan, ayaa ciidamada dalka Eritrea ay joogaan, waxaana dad badan ay sheegayaan in ciidamada Eritrea ay ku jiraan dagaaladaasi. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dhibaatooyin iyo abaaro aad u daran ay ka jiraan deegaanka Soomaalida, isla markaasina dad badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo saameyn daran ay ku yeesheen abaarahaasi xaaladooda ay khatar ku sugan tahay. 78 degmo ayaa gurma degdega u baahan, kuwaasi oo xaalad khatara ay ka jirto. Wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid, oo caawa xaaladda abaaraha ka warbixinayay, ayaa waxa uu yidhi abaaro ba'an oo dowladda keliyeed aysan maarayn karin ayaa deegaanka ka jirta. 78 degmo oo deegaanka ah ayaa gurma degdeg ah u baahan. Dowladdu dadaalla ay waddo ayaa jira, haddana waxaa loo baahan yahay inay ganacsatada qurba joogta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaataan gurmadka loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan ay soo food saartay, iyada oo deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida oo dhan ay ka jirto abaartan, isla markaasina xoolihii ugu badnaa ay dhinteen, meelaha qaarkoodna lagu soo warramayo in dad ay ku dhinteen, kuwana hadda ay haraad iyo baahi aad u daran dareemayaan. Dowladda dhexe iyo sidoo kale hay-adaha deeqaha bixiya waxaanu u sheegnay, buu yidhi wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida, in ay ka qayb qaataan dhibaatada xooggan ee abaaruhu ay sababeen ee ka jira deegaanka Soomaalida. Waxauna sheegay in ay qaylo dhaan u direen dowladda federaalka Itoobiya iyo hay-adaha deeqaha bixiya. Dhinaca iyo Soomaaliyana, wararkii u dambeeyey shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka, waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, si rasmi ah uga furmay shirka golaha wada tashiga qarankaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda 5 maamul goboleed ee ka jira dalka oo uu weheliyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Filishe. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashada, dardargelinteeda iyo hufnaanteeda, jadwalka waqti cayiman oo lagu soo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallimo, oo goor hore saxaafadda la hadlay isaga oo faahfaahinaya shirkaasi, ayaa sheegay in shirka uu yahay mid ballaaran oo ay qayb ka noqonayaan midowga musharaxiinta iyo beesha caalamka intaba. Inta uu shirka socdo, guddiyo kala duwan ayay la kulmi doonaan. Dadka u qorshaysan in ay la kulmaanna waxaa ka mid ah daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka, xubnaha matalaya midowga musharaxiinta, iyo qaybo ka mid ah bulshada rayidka ah si ay u dhagaystaan talaa soo jeedintooda la xidhiidha doorashada, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallimo. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkani uu xal u noqon doono caqabadaha iyo qaladaadka ka jira arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana midda golaha shacabka oo si weyn ay uga hor yimaadeen hanaanka ay u socoto midowga musharaxiinta mucaaradka. Shirka waa mid aad u ballaaran oo aynu filayno inuu soo gabagabeeyo arrimaha ku aadan doorashada iyo weliba sixitaankeeda ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wada tashiga qaranka. Waxaa ka go'an in shirkani ay guul ballaaran ka gaadhaan, sidoo kalena lagu xalliyo wax walba oo markaasi tabasho ah oo jirta, diiraddana lagu saaro meelaha lagu kala duwan yahay. Afhayeenka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay rajaynayaan in shirka uu noqdo mid guuleysta oo ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo gogol xaadh u ah hufnaanta doorashada iyo sii socoshadeeda intaba. Si kastaba, xaaladda dalka uu marayo ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan qodobada ka soo bixi doona shirka wada tashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
dhinaca kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha soomaaliyeed ayaa soo saartay digniin culus iyo fariin ku socota shacabka soomaaliyeed. Hay-adda socdaalka jinsiyadaha soomaaliya ayaa si adag waxay ugu digtay in adeegyada ayaa si adag uga digtay in adeegyada lagu qaato wax isdabamarin iyo sidoo kale musuq maasuq, iyada oo sheegtay in cid kasta oo qayb ka noqota kiis musuq maasuq la marsiin doono hannaanka sharciga ah. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta iyo ajaanibta ay u adeegto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay xaq u leeyihiin helidda adeeg hufan, isla markaasina ay ka fogaadaan eex iyo wax isdabamarin musuq maasuq haddii ay ku caddaato in cid muwaadina amaba ajnebi ah ay arrimahaasi ku lug leeyihiinna. Tallaabo ayay hay-addu sheegtay inay laga qaadayo. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waa hay-ad federaal ah, waxayna bixisaa adeegyada socdaalka iyo baasaboorka sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka qayb qaadashada kiis la xidhiidha wax isdabamarin, ha ahaado sargaal ka howlgala hay-adda ama muwaadin iyo ajnebi loo adeegayay, waxaa la marsiin doonaa hannaanka sharciga ah. Waxa aynu ugu baaqaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta baahida u qaba adeegga hay-adda in looga baahan yahay in ay ilaaliyaan shuruucda iyo habraacyada lagu bixiyo adeegyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha si ay uga qayb qaataan hufnaanta shaqada. Sidoo kale waxa ay hay-addu ka dalbatay muwaadiniinta iyo ajaanibta dalbanaya adeegyada hay-adda haddii ay la kulmaan eex, musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed in ay isla markaaba ay ku soo wargeliyaan xafiiska cabashada ee hay-adda. Waxaa looga baahan yahay in ay ku soo wargeliyaan xafiiska cabashada ee hay-adda iyo baraha xidhiidhka ee hoos ku xusan ama in sanduuqa cabashada ee yaalla xarunta hay-adda ay ku ridaan cabashadooda, ayaa ugu dambayntiina lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda.